السلام صاحب يا الملكستو أدجوكتان حالكن وجنال كدبقل كورركا وكود بيش جون سنة كلابوكن لباتني كو وعاد سيتواصينو قدعوان إيسان برهين بلشدا سيدة فيسبوكا أي يوتوبكا ورركا ندين هاينا كوودا وقوة وين وحكمدا فافاهين كالدوان أوكسو بحايا إسكو هريماد ما انتك دعي مغالادو مقدشو daacado aan fariir iyo naxdin ku reebtay shacabka Muqdisho kadib markii gabar la laa meydkeeda laga dhaxlay digsi weyn waa kuwe wasiirada ku qasbay raisul wasaare Roble in awood uu ka xayuubiyo dhammaan golahiisa wasiirada wararkii ugu dambeeyay tirinta codadka doorashada Soomaaliland dagaal culus oo ka dhacay Ceelcad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo guul ka sheegtay gal mudug oo kala dirtay gudigii dhismaha golayaasha deegaanka ee maamulkaasi ayaa sir doonka Turkiga ee MIT oo howlgal qorsheysan ka fuliyay dalka Kenya kaas oo ay ku qabteen wiil uu adeer u yahay Fethullah Gulen oo ay ku sheegeen maskaxdi ka dambeysay afgambigii dhicisobay ee Turkiga intaas si saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka waxaad wararkeena si joogto ah kaga daawan kartaan Facebook hadii aadan kamid ahayn saaxiibada ku xireen boggeena Facebook waxaad ku heli kartaa facebook.com/dabagalkawarar barteena YouTube-ka hadii aad ku cusubtay subscribe sar oo kamid noqo saaxiibada joogto u hela wararka halkan aan ku baahino waad ku mahadsantahay hadii aad muuqaalka like saarto share gareyso oo la wadaagto saaxiibada haatanna warkii oo fidsan faafahinne kala duwan ayaa ka soo baxaya iska horimaad maanta ka dhacay Muqdisho ciidamada ka tirsan kuwa amaanka oo ku sugan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa saacadii la soo dhaafay iska horimaad waxay ku dileen nin hubaysnaa oo la sheegay in dhac uu ka geystay qayb ka mid ah degmadaasi wararka ayaa sheegaya in ninka hubaysan uu xirnaa tuutaha ciidamada militariga Soomaaliya isla markaana uu dhac u geystay dhalinyaro ku sugnayd xaafad ka mid ah degmada Dayniile waxna dhalinyarada oo laga qaatay mobello ay wargeliyeen saldhigga booliska degmadaasi oo durba ciidan u dir halkaasi kuwaas oo toogtay ninkii hubaysnaa wararka ayaa sheegaya in ninka hubaysan inta aan la dilin ay ciidamada ugu tageen guriga yaalla xaafadaasi isagoo isku dayay inuu isdifaaco waxana ciidamada ay markii dambe ku dileen faltoogashaasi deen oo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay moobiladii la sheegay inuu soo dhacay ninkaasi iyadoo kadib meedkiisa la geeyay xarunta hay'adda dambibarista ee CID-da ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo maamulka degmada Dayniile uu ka bixiyay dhacdadaasi waxana wali socda baaritaan ay wadaan ciidamada amaanka ee degmadaasi muddooyinkii la soo dhaafay waxaa Muqdisho ku soo badanayay falalka dhaca ee xilliyada habeenkii iyadoo ay soo taraysay qaylanaanta ka soo yeeraysa shacabka dhanka kalena gabar lagu laa Muqdisho ayaa meedkeeda laga dhaxlay digsi weyn gabar yar oo muddo laba maalin ah la raadinayay ayaa ugu dambeyntii maanta meedkeeda laga helay digsi weyn oo yaala qol ka mid ah gurigii ay ku nooleed oo ku yaala degmada Dharkeenlay ee magaalada Muqdisho gaar ahaan waaxda Kaawoguday gabadha meydkeeda la helay oo labadii maalin ee ugu dambeysay nolol ii geeri laga baafinayay baraha bulshada ayaa waxaa lagu magacaabaa Nafisa Cumar Cabdullaahi waxaana meydkeeda laga helay digsi weyn oo dusha laga sii saaray digsi kale iyo joodaray si aan loo dareemin ciidamada booliska oo gaaray guriga falkan uu ka dhacay ayaa sheegay in gabadha jirkeeda uu ka muuqday jirdil sidoo kalena laga xiray gacmaha iyo lugaha halka afka loo geliyay caaga lagu shubo biyaha la warshadeeyo ee halka litir gabadha oo da'deeda lagu sheegay 10 sano jir ayaa meedkeeda loo ogaaday inuu ku jiro digsiga kadib ur laga dareemay guriga oo dhan taas oo keentay in baaritaan lagu sameeyo qaybaha guriga iyo alaabta taala guriga laga helay meedka gabadha ayaa waxa uu ahaa guriga ay kula nooleed hooyadeed iyo aabaheed sidoo kalena waxaa la deganaa dad kale waxana dhamaantood lagu xiray saldhigga booliska degmada Dharkeenlay gudoomiyaha degmada Dharkeenlay guhaada Sheekh Xasan oo goobta meedka laga helay kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in falkan uu ahaa mid aad looga naxo waxaana uu sheegay in meedka gabadha yar la geeyay xarunta dambibarista ee CID-da sidoo kale gudoomiyaha ayaa xaqiijiyay in la xiray dhammaan dadkii guriga meedka laga helay ku noola ay ka mid yihiin hooyada iyo aabaha dhalay gabadha la dilay dadka la xiray ayaa waxay isugu jiraan ehelka gabadha iyo dad kale oo la sheegay inay guriga la deganaayeen welina faahfaahin lagama helin qaabka u dhacay dilka gabadha yar iyo waxa sababay dhanka kalena tallaabo ay qaadeen laba wasiir ayaa ka dambeysay go'aankii Roble uu awoodda kaga qaaday wasiiradiisa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen Roble ayaa shalay amar uu soo saaray awoodda kaga qaaday dhammaan wasaaradaha xukuumadiisa inta lagu guda jiro waqtiga kala guurka ee dalka uu ku jiro marxaladda doorashada Roble ayaa warqadiisa ku cadeeyay in go'aankan uu fududeynayo wada shaqeynta isla xisaabtanka laamaha dawladda si xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ula socdo hawlaha la qabanayo
go'aanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa yimid kadib markii ay magacaabis sameeyeen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda, taasoo keentay in 26-kii bishii May roobla uu soo saaro amar lagu yareynayo awoodda wasiirada muddada kala guurka. Wasiirada magacaabista sameeyay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Muqtar Xuseen Afrax oo magacaabay Agaasimo Waaxeedii cusub oo haatan wixii ka dambeeya ay ka howlgeli doonaan wasaaraddaasi kadib wareegto uu soo saaray. Wareegtadan oo ku taariikhaysneyd 22-kii bishii hore ayaa waxaa agaasimaha waaxda xallinta khilaafaadkii dib u heshiisiinta loogu magacaabay Cabdiraxmaan Xaashi Faarax, halka Muuse Abshir Cabdi isna loo magacaabay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale isla dikreetadan ayaa waxaa agaasimaha waaxda xiriirkii warfaafinta ee wasaaradda arrimaha gudaha loogu magacaabay Abshir Macalin Maxamed, halka isna Xanafi Cabdi Cali loo dhiibay xilka agaasimaha waaxda hay'adaha aan dawliga ahayn ee NGO. Dhanka kale, wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa isna afayeen u magacaabay wasaaraddiisa, waxaana wareegtay ka soo baxday xafiiskiisa loogu magacaabay Cabdikaamil Macalin Shukri inuu noqdo afayeenka wasaaradda amniga. Magacaabista uu sameeyey Xundubey ayaa waxay ka soo baxday 24-kii bishii May, laba maalin ka hore intuusan roob la qaadan go'aanka lagu yareynayo awoodaha wasaaradaha xukuumadda, maadaama dalku uu ku jiro waqti kala guur ah oo ay suurtagal tahay in wasiir kasta uu ka faa'iidaysto. Roble ayaa u muuqda inuu isticmaalayo awoodda uu ka helay cadaadiska ay xubnaha mucaaradka iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyadu saareen madaxweynaha mudaxineedkiisa uu dhamaaday, taasoo ugu dambeyn keentay in la siiyo awood uu ku maamulo doorashada iyo midda amniga Soomaaliya. Markana Soomaaliland, doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland ayaa shalay si habsami leh u soo gabagabooday, waxaana xalay fiidkii hore bilaabatay tirinta codadka ilaa iyo hadda waa ay socota sida warbaahinta ay ogaatay. Guddiga doorashada Soomaaliland ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socday soo gabagabeeyaan tirinta codadka doorashada ee gobollada qaar, waxaana si hordhac ah ay u shaacin doonaan natiijada doorashada oo si weyn loo wada sugayo. Sida warbaahinta ay u sheegeen xubno ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland, ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa qaadan karta in ka badan 7 maalmood, balse guddigu waxay si hordhac u shaacin doonaan natiijada doorashada. Doorashada ayaa noocyadu ahaa mid ku cusub Soomaaliland, maadaama ay dadweynaha hal mar u wada codeeyeen xubnaha deegaanka iyo wakiilada, waxaana xusid mudan in doorashooyinka ay dhowr jeer ku yimaadeen dib u dhacyo. Ilaa iyo hadda ma jirto saadaal rasmi ah oo ku aadan xisbiga la filayo inuu ku guuleystay aqlabiyadda kuraastii loo tartamay, haa yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in xisbul xaakimka kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee wadani ay codad isku dhow ka helayaan doorashada. Doorashadii shalay oo ahayd mid si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka ayaa waxa qiyaastii 55% cod bixiyaasha isdiiwaangeliyey ay da'doodu ka yareyd 25 jir, waxaana xogtu ay tibaaxaysa in 53% cod bixiyaashu ay ahaayeen rag, halka 47% ay ahaayeen dumar. Waxa ka qayb qaatay doorashada dad ka badan 1 milyan oo qof, waxaanay socotay codeynta hal maalin oo kaliya, middaasoo xiise gaar u yeeshay doorashada iyadoo ay korjoogteynayeen wakiilo ka socda beesha caalamka. Doocda kalena dagaal culus ayaa ka dhacay Ceelbacad, dagaal xoogan oo u dhaxeeyay ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka iyo dagaalyaana ka tirsan Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelbacad oo ku yaala duleedka degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo howlgal ka waday intii u dhaxeysa degmooyinka Buuleburte iyo Jalalaqsi ayaa la sheegay in dagaal ay kala kulmeen dagaalyaana ka tirsan Shabaab. Dagaal xoogan oo saacado socday ayaa lagu soo warramayaa in labada ciidan uu dhaxmaray, waxaana dagaalka ka dhashay qasaare badan oo isugu jira dhimashada iyo dhaawac oo labada dhinacba soo kala gaaray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal Odawa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in howlgalka ay sameeyeen ay ciidamada militariga ku dileen dagaalyahanno badan oo ka tirsan Shabaab. Odawa waxa uu xusay in dagaalka ka dhacay deegaanka Ceelbacad ciidanka xoogga dalka ay ku dileen 25 dagaalyahan, sidoo kalena ay ku soo furteen hub kala duwan, waxaana uu xusay in weli howlgalku uu socdo ayna sii kordhi karaan qasaaraha. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday deegaanka ka tirsan Hirshabeelle, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sheegay inay socon doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab. Dhanka kalena galmudug waxay kala dirtay guddiga dhismaha golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug ayaa ugu dambeyn kala dirtay guddiga dhismaha golayaasha deegaanka ee maamulkaasi kadib markii uu khilaaf xoogan ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Ballanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay xafiiska siyaasiyaha xilka wasiirka arrimaha gudaha maamulka galmudug, ahna wasiir ku-xigeenka isla wasaaraddaasi oo mudane Axmed Cusmaan Aadan, ayaa lagu kala diray guddigan oo qorsheynayay in doorasho deegaan uu ka qabto degmada Ballanballe.
sababta loo kala diray ayaa waxa lagu sheegay inuu sii xoogaystay khilaafka ka dhaca loolsan gudoonka gudiga golayaasha deegaanka galmudug iyo xubnaha gudigaasi. Sidoo kale waxa warqadan lagu cadeeyay in khilaafkaasi uu sidoo kale sababay wada shaqayn la'aan soo kala dhex gashay gudoonka sare iyo xubnaha kale ee gudigaasi. Si kastaba waxa khilaafkan uu hore u sababay in xilkiisa uu ku waayo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha galmudug maxamed cabdi jaamac waayeel oo lagu eedeeyey khilaafka xoogan ee ka tagan dhismaha golayaasha deegaanka ee loo sameeyey degmada balanballe. Ugu dambeenna sirdoonka turkiga ee MIT loo soo gaabiyo ayaa dalka Kenya waxay ka fuliyeen howlgal ay ku soo xireen wiil uu adeer u yahay Fethullah Gulen sida ay sheegeen qoyskiisa iyo warbaahinta turkiga. Ankara ayaa ku eedeysay Mr. Gulen inuu yahay maskaxdii ka dambeysay afgambigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay 2016kii kaasoo ay ku dhinteen 400 qof kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Wixii markaas ka dambeeyay Turkiga ayaa xiray kumanaan qof oo la tuunsan yahay in xiriir ay la leeyihiin Gulen. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa soo xigtay ila amni oo la magacaabin waxaana sheegtay in wakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka ee MIT ay soo qabteen Salahuddin Gulen kuna soo celiyeen Turkiga. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshada 20kii May ayaa xaaska Salahuddin Gulen waxay xaqiijisay in lamaanahan ay ku noolaayeen Kenya isla markaana aysan warkiisa maqal. Seegeeda oo macallinka ah iskuul ku yaala Nairobi tan iyo 3 May shakhsiyaad iyo warbaahin xiriir la leh dhaqdhaqaaqa Gulen ayaa baraha bulshada ku sheegay in Salahuddin laga afduubtay Kenya waxaana bilaabeen olole ay ku dalbanayaan siidaantiisa. Salahuddin Gulen ayaa lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay ururka argagixiso ee Fito oo ah magaca Ankara ay ugu yirto dhaqdhaqaaqa Fethullah Gulen. Fethullah Gulen oo ku nool gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka ayaa ku adkaystay inuu madax ka yahay shabakad nabadeed oo ka kooban shirkado iyo ururo samafal. Waxaan u beeniyaa in waa xiriir ah oo la lahaa afgambigii dhicisoobay ee ka dhacay Turkiga 2016kii. Maxkamad Kenyan ah ayaa 6 bishii May waxay mamnuucday xariga Salahuddin Gulen iyo in loo musaafuriyo Turkiga. Maxkamad ayaa sidoo kale amartay in loo soo celiyo baasaboorkiisa loona ogolaado inuu ku laabto Mareykanka uu ka yimid. Salahuddin Gulen oo ururka booliska adduunka Interpol uu ka soo saaray amarka cas ee lagu soo xirayo kadib codsi ka yimid Turkiga ayaa Nairobi yimid 17kii Oktoobar 2020 waana la xiray kahor intaan damiin lagu sii deyn 2 maalin kadib. Sanadkii 1999kii sirdoonka Turkiga ayaa Kenya ka soo xiray hogaamiyaha kooxda Kurdish Cabdullahi Ocalan waxaana ku jira xabsi ku yaala Turkiga. Wixii ka dambeeyay isku degii afgambi ee 2016kii Turkiga ayaa dalka ku soo celiyay 20 ka tirsan shabakada Gulen iyagoo aan kala jeclayn cawaaqibka dibadeed ee ka dhalan kara. Afduubka 6 Turkisha oo sirdoonka MIT ay 2018kii ka sameeyeen Kosovo ayaa qallaaso siyaasadeed ka dhaxaburay labada dhinac waxaana ay hoggaamisay is-casilaada wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxii sirdoonka. Ankara ayaa sidoo kale ku cadaadisay dalal badan gaar ahaan kuwa ku yaala bariga dhexe, bartamaha Aasiya iyo Afrika inay xiraan iskuulada xiriirka la leh Fethullah Gulen. Kenya ayaa 2016kii diiday inay xirto 6 iskuul inkastoo Ankara ay ku adkaysatay. Guudaana saaxiibyaal, waa naginta warka janaalka dabagalka wararka adeed ku cusub tahay qaybteena Facebook-ga na soo follow gray oo ka mid noqo saaxiibada joogto u hela wararka halka aan ku baahino. Sidoo kale qaybta YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka like saar, wadna kuma hasan tahay inaad daawato warkan.